السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا مدى صومالي مير كستاجوبتو انتي صومالي كبو عدلسة ربدان كريم بالله هاي مير كستاجوبتان عاو فيديو كيانو حايقو كالليفي مقابل صو هذا شاطر وحانا هاي ساق سيبو محال دار ريت هرقيز اما ربرعو نكي يغاني يغاني وبدا صو حيكو دعوان سيدتك قبو ايها اي سو اشتاتي مانتا اي افلقا ديسي مركا وحلي انو اساق قولن موضو حمو اساقنا اي ايجي مقايو لكن رنتا ايان كتتابن يا وحير ان شاء الله waxay tiri gabadhaasi dadka gabooyaha ah ayaa gabadh loo diiday dadra way isku baysteen meel bay aadeen iyo hadii meel la aadaa meel xal rahay la hubaystaan Soomaali meelna si aan degno ana ka xumaatay ma yahay inuu soo hambalaysay ahayd marka wax leeyahay ragga gabooyaha waad ogashihiin yaa inay xaraan inigu tagaan laakiin ma ogadeen inay xaraan inigu gursadaan marka waxaan leeyahay gabadhaasi dib ugu noqo hadaladaada dib ugu noqo ma fahmaysa anagu waxaan nahay dad sharaf iyo xisiyo karaamo dadka ummada Soomaaliyeed ku dhaxle oo la degan marka waxaan ku leeyahay walaalay dib isku noqo gobaabadaada dadka gobaabinaysid aad iska dhig ee dhubaanta iyo maxaa dhaha iyo samaroonba ha nagu gobaabin dib iska ca war wax qabsada war dadkiina dira war gabooyi halaya gabooyi dad sharaf iyo xisiyo karaamo weeyaan la xawayaan shalay haddu jiifay maanta uu kacay gacmuhu is qabsaday hal weeyaan marka waxaan ku leeyahay gabadhay waad dheeraynaysaa dib isugu noqo annaga ku joogna ku jawaabina waxaan leeyahay meel kasta joogtana ummada Soomaali ilaahay ha midayn mid ha ka dhigo gabooyaha waxa lagu dilayaa inuu Soomaali raaco gabooyaha maanta haddii shalay Soomaaliland aad ku kacaysay inaan lahaydaan kaca awrka noorada maanta ma jirto waxa leeyahay Soomaalidu waxay ku mamahdaa nin aan ku rirayn iyo ku furin shalay haddii awrkina nagu kacinaysay nagu kacsanaysay maanta maya waan ka diidnay wixii dulminaana ma qaadan karayno waxaan maqla jiray dulmi doono dulmi diinaan aragna mahay dulmi diido dulmi doonaan aragna marka waxaan leenahay dadka gabayaada sharfi xisiya garaama la weeyaan adiga oo kalena inaad soo hadashid maaha intii faqashka hadhayd ma soo hadlaysa hadda u fiirso intii faqashka ka hadhay ayaa soo hadlaysa dadka sharaftii maamuus kale maba soo hadlaan ma ay igama geeyaan reexi saxaaq maanta ayiga magayaan anigu maanta beeshaas isaaq laakiin naagta yar xun ayaan soo jawaabay oo maanta qabiilkayga wax ka sheegtay gabooyaha ah marka waxaan ku leeyahay walaalay dib u fadhiiso dibna u dadabso waxa way ragga gabooyaha sharaf iyo xisiga iyo karaam leeyihiin adeero adeero dib u dadabsan ku leeyahay dib hadda u dadabsan weydii waa dheereynaysaa jawaab ka sii dadarka ka sii kulul baan ku siinaynaa marka aad baan inii salaamayaa waan ka xumahay gabar tiri Soomaaliland baan hay keen xaaladda Soomaaliland waa loo soo dhintay waa loo soo gurtay gabooyaha dadka xasuuqay waxaan ku cadeynayaa dadkii la xasuuqay inay gabooyo ku jireen haddaad adigu kaliya isleedahay Soomaaliya walaalay waa lagula leeyahay saaxiib waxay nagu tilmaantay waxay tiri cayayaan wax noocana calaashan dhulka maray nagu tilmaanto dharag waay dhargeyno dharagtii la qarqaraxayaa nabad bay ku joogaa Soomaaliya nabad aanaga keensanay saaxiib Soomaaliland kaliya malihid meel kasta Soomaali dadkina waa la degnaa anaga ma fahmaysa marka waxaan ku leenahay hadalba ma taqaantid iyo hadalka soo baro waxa leen maamada waxay dadkeeda ku waanisay aan beelmahayda ku barbaarsay markay gurigeeda hoos ka soo dhisto nabal ilmahaaga dib u eeg marba laga qaadanayo marba lagu eryanayo dib ilmahaaga yar heerkaaga u fiiri aad u soo doodid markaa Soomaaliland iyo saaq waa u soo doodid marka aad baan ku xumahay dad badan oo friendskayga ah oo saaqa jira ayaga xumaanina naagta yar baan soo jawaabay jawaabna way leedahay ani ma jeclayn inaan bisha Ramadaan soo hadlo laakiin waxaan ku kalifay gabadha aan fiidiyowgeeda daawaday marka waxaan ku leeyahay walaashay dib iskugu noqon anaga kuma nacay anaga kuma aflagaadeenina laakiin waxaan ku hubaa yaa aan markasta anagu waan heli horobale dul taagnay Soomaaliland inaan anaga usoo dhimanay dulkaygina una yahay dulkina aan noogu timaadeen waxa aaba tihiin boqorkii reerkii boqorka ahaa maxaa lahaa isheeg boqorkii bucur bacayd ayaabad kasoo jeedaaba xagaabad socotaa bucur bacayd baabad kasoo jeedaa dhashaad ah marka aad baan ku salaamayaa adigii inta xumaha jecelba waxaan leeyahay fifa gabooye gabooye maanta waa mid wana israacay laba arrin aan shaqo isku lahayn baana isku daraysaa gabadh baa loo diiday waa laga baxsaday way mahersadeen weligeed baa laga xablaha lakala xadi jiray lala tegi jiray haddaan nahay reer Soomaaliland waa la siyaqaana dhaqanka iyo diinta dhaqankan soo hormarina gabadha Soomaaliyeed inta lala tago ayaa maxaa la dhahaa gabadha reer Soomaaliland ba inta lala tago ayaa waalidka dhalaha dir la soo weydiistaa ma fahmaysa marka waxa la leeyahay waxaan ku leeyahay dib isku noqo cusurnimada iska daa cusurnimada kugu jirta cusurnimada iska daa maxaan ummada Soomaalida kale ugu cabin weyn aan inuu iniga cabanayna waa waxaynu ugu aragnay ma fahmaysa marka nin kastaba yaa asiga u taala meesha degayo
yimaash maxaa la hayaa deegaanka ka sameysanayba gabooye maanta haddii uu baahanta soo dhaweeyay u dul siiyay alxamdulillahi rabbil caalamin inaad ku farxdid baa inaad ka naxdin maaha marka aad baan inii salaamaya inta imaqlaysa iyo inta magacayga muuqay gabadha qaanta anuu ma jecli inaan qof la caytamo ama qof artan soo fadhiisto laakiin waxa igu kala ficaa inaan fiidiyo iska soo duwo waa gabadha soo hadashay ee caawa beejkiiga soo dhigay marka waxaan ku leeyahay walaashayda isku noqo goobaabada waabad ooyo saabe marka aad hadlaysid lama ooyo xaqaaga waa la dhacsada marka waxaan ku leeyahay si fiican af soomaaliga u soo baro ma soo hadal marka doonsinaa dadkaaga wax u qabatid annaga soomaali waa noo mid mid baana noo yihiin mid baanan u aragnaa ummadda soomaaliyeedna waa isku haymid waana jecelnahay laakiin reer soomaalilan cunsurnimada naga daayaan cunsurnimadii walaaladood ku hayaan naga daayaan gabadh baa lagala guursaday yaa waa naloo diiday hadda alxamdulilahi rabbil caalamin annagaaba haysanoo daweysarinoo meel ku haysana hadda gabadhii ma fahmaysaa marka aad baan inii salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu